isla wafdiga qaramada midoobay ee maanta gaaray magaalada muqdisho ayaa u gudbay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay waxaana wafdiga qaramada midoobay ee baydhabo gaaray wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda dawladda soomaaliya sida uu warkan ku faahfaahinayo wariye maxamed aadan socdaal hoggaamiyaha guud ee qaramada midoobay ayaa maanta si diirin loogu soo dhaweeyay magaalada baydhabo ee xarunta kumeeri gaar ku ah dawlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya waxana soo dhaweyntiisa kadib kulan ilbaabeed u xirin yahay uu la yeeshay madaxweynaha dawlad goboleedka koonfur galbeed mudane Shariif Hassan Sheekh Aadan waxana kulanka inta badan looga hadlayay arrimaha abaareed ee haatan ka taagan deegaanada koonfur galbeed oo 72 saacadood ee la soo dhaafay udurka shiban biyoodka ay u geeriyoodeen 63 ruux oo kamid ah dadka degan deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya kulanka ayaa sidoo kale waxa diirada lagu saarayay sidii dadkaasi gargaar degdeg ah loo gaarsiin lahaa kulanka markii uu soo gabagabowey ayaa waxa warfidiyanka la hadlay madaxweynaha dawladda koonfur galbeed mudane Shariif Hassan Sheekh Aadan isagoo sheegay in ay ka wada hadleen arrimaha abaareed ee haatan ka taagan deegaanada koonfur galbeed iyo sidii wax looga qaban lahaa ina dadaalka ay ka wado arrimaha Soomaaliya gaar ahaan dhibka maanta jiro anaga waxa ugu horeeyo maanta aan u baahanahay waxa waaye dadkayaga dhimanaya oo baahida u dhimanaya cudurka u dhimanaya in lala soo gaaro kaalmo bani aadan kuwa dawladiidka oo dhibaatooyinka jidadka ku jira oo dadkaas in wax la gaarsiiyo diidan ee lagala dagaalamo laga celiyo runtii dhibaatada taasan maanta aan rajaynaynaa in wax badan laga qabto mar haddii secretary generalka ilaahay weyn oo ninkaga weyn ma leh hadda yoonka ninku weynaa waaye mar hadduu secretary generalka uu yimidna waxaan rajaynaynaa in caalamka dhigihiisa iyo indhihiisaba ay soo wada aadi doonaan inta taasna ay wax badan qaban doonto hadda nafteeda kaalmo badanaa loo geystay aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa hay-adihii kaalmada geystay oo wax badan ka qabtay iyo dadka individualiska oo wax ka qabtay iyo dawladda federaalka sida dadaalka badan u gelisay ayadana waa u mahadcelinaynaa dhammaan inta wax qabateen waa u mahadcelinaynaa inta wax ballan qaadeen waxaan leenahay walaalayaal oo waqtigeeda la joogaa halala soo gaaro ummaddan ummaddan halala soo gaaro dhibaatada ku jirto runtii waxaa kaloon rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeyo oo maamulkan uu ku hoolan yahay in ceelal badanna la qoro la qodo warar badanna la qodo aysan biyo la'aantan dambe aysan dhicin keed biya oo badan loo helo iyo raashinkeeda in la helo hoggaamiyaha guud ee qaramada midoobay oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa shaaciyay in booqashadiisa hore aan loo shaacin maanta uu ku yimid magaalada baydhabo taasi oo ay keentay abaaraha ka jira deegaanada koonfur galbeed iyo guud ahaan dalka Soomaaliya my deep solidarity and the solidarity of the United Nations to the people of Baydhowa and to the people of Southwest State this is the area in Somalia where unfortunately the drought is having more terrible consequences, putting people in a very, very difficult situation. This is also the area where diarrhea and cholera have been threatening the population. And it is absolutely essential that the international community supports, gives the financial support that is absolutely essential to make sure that working together, the local government with the national government, the local authorities, the UN agencies, the NGOs, the Red Cross, Red Crescent movement, working together and using the capacity that we already have on the ground in an excellent cooperation that we have with those support, with that support from the international community, we will be able to respond to the emergency that was caused by the drought, to the emergency that is caused by the cholera and diarrhea, but at the same time to help create the conditions to make this region more resilient, more able in the future to resist to new droughts that might come, allowing for the people not to suffer as much as they are suffering today. Soomaaliya waa markii ugu horeysay uu booqasho ku yimaado hoggaamiyaha guud ee qaramada midoobay tan iyo xilligii isbeddelka lagu sameeyay. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dawladda Jubbaland.